bal haddaba aynu eegno xiriirka udhexaya midooda yurub iyo turkiga dowladda turkigu waxay ahayd midowligeedba u hanqaltaagaysa inay ka mid noqoto midooga yurub oo ay ka mid tahay dowladda griiggu waxayna ognahay midowga yurub iyo gaashaambuurta naataba haddii dowladdu u hanqaltaagto inay ka mid noqoto inaanay ka mid noqon karin ilaa iyo y isku wada raacaan dowladaha xubnaha ka ahi waxaanuna ognahay dowladda griigu inaanay marnaba ogolaanayn in. turkigu inuu midooga yurub ka mid noqdo xilligii hore ay gaashaambuurta naata kusoo wada biirayaan labadaa dowladood waxay ku soo biireen hal san o isku mid ah waxaana uu ahaa sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo labaiyo kontonkii haddii dowladda gariigu ay kaga soo horumari lahayd turkiga gaashaanbuurta naato waxay noqon lahayd mid u diidda gebi ahaanba in kastoo dowladaha reer galbeedka xilliga ay dalka turkiga door bidayeen maadaama uu ahaa dalsoodin la wadaagay midowgii sofiyeti oysayeen yurubiyaanku waxay sheegaan dowladda turkiga inay ku haystaan qodobo sharciyeed wase u diidaya inay ka mid noqoto midowga yurub waxayna ahayd indhawaaloba mid musharaxo a inay ka mid noqoto ururka qodobada ugu waaweyn ayaa waxay yihiin kuwo ay ku sheegaan xuquulisaanka dhaqaalaha iyo amniga dalka balse sida rasmigaah qodobadaasu waa kuwo ay kaga soo horjeedaan shareecada islaamka dadka turkida aana ma aha kuwo weligood ogolaanaya inay shareecadooda ku bedeshaan inay ka mid noqdaan midowga yurub kursina ka helaan magaalada brasels sidoo kale midowga yurub turkiga waxauu ku eedeeyaa isagu inuu mas-uul ka yahay magangeliya doonka tirabeelka ee soo gaara qaaradda waxay yurubyaanku turkiga ku eedeeyaan inaanu ahayn mid gebi ahaanba la dhaqana dadka yurubiyaanka ah dadowgaa turkiguna aanay ahayn kuwo la jaan qaadi kara midowga sidaasu ay tahay maadaama dalkaasi ku yaallo bogcada istaraatiijiya waa kuwo aan qodobadaa si toosa ugu sheegin balse meermeeriya wakhtigana ka dila waxaa u dambeysay booqashadii uu bishii la soo dhaafay madaxweynaha turkigau ku yimid dalka jarmalka in janselorka dalka jarmalka olaf sharles uuu diiday in laga iibiyo turkiga diyaaradda ay sida wada jirkaa yurubiyaanku u wada samaystaan ee lagu magacaabo yuro faiter tyfun waxaana uu janseloorkaasi ugu diiday turkiga inuu uga cabsi qabo dowladda turkigu inay diyaaraddooda ku soo weeraraan griigga waxaana si cadina ugu muuqataa erdogan griiga uu booqanaya inuu yahay mid taageero buuxda ka haysta reer galbeedka mareykanku hogaamiyo marnaba aanu siyaasad ahaan kaga adkaan karin marka laga recbo inay isu gacan <mimitation> qaadaan sidoo kale madaxweynaha dalka turkigu inta uu isleeyahay dalkaagu waxa uu ku biirayaa midooda yurub waxaaba uu waayi karaa gaashaan buurta naato waxaa ka mamnuuc ah gaashaan buurta naato dalalka ka wada tirsan inay iyagu isu gacan qaadaan haddii turkigu soo weeraro gariigana waxaa si toosa looga saarayaa gaashaan buurta naato inkastaay arrintaasu tahay mid u wanaagsan dadyooga muslimiinta ah dowladda turkigu waa dowladda iyo tan keliya islaam ee ka tirsan gaashaanbuurta waynu ognahay iyadoo dhammi inay tahay mid u dhisan in lagula dagaalamo dadyooga muslimiinta ah daawadayaal weli waxaanu ku guda jirnaa siyaasadaha arrimaha dibadda e madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ee dalalka reer galbeedka ah bal haatan aynu eegno siyaasadaha u dhaxeeya maraykanka iyo turkiga dowladda maraykanku waxay ahayd mid weligeedba dowladda turkiga ku faantaa marka ay ka hadlayso fagaarayaasha ay isugu yimaadaan gaashaambuurta nato dowladda maraykanku waxay og tahay turkigu inuu iska leeyahay ciidanka labaad ee ugu badan gaashaambuurta nato waxaana jira howlgallo aada u muhiim aha oo ay turkigu caawiyean maraykanka waxaynuse ku naqaanaa dalka maraykanku inuu yahay mid jirjirroolo ah xilligii dowladda maraykanku ay soo saaraysay barnaamijkeeda diyaaradda f shan iyo soddon dowladda turkigu waxay ahayd dowladaha ugu horreeya marka ay noqoto soo saaridda iyo horumarinta diyaaradda waxaana jira ilaa iyo haatan qalab aada u fara badan oo diyaaraddaasi ku shaqeysooo lagu farsameeyay gudaha dalka turkiga xilli dambena dowladda maraykanku gebi ahaanba barnaamijka waxay ka saartay dalkii turkiga muhiimka u ahaa xilligaa ayay dowladda maraykanku ku eedeysay turkiga inuu ruushka ka soo gatay qaabka lagu difaaca cirka s afar boqol goor dambena gebi ahaanba waxay u diidday inay ka iibiso qhalabyada difaacee kala duwan ankee marka lagu daro diyaaradda dagaalkaaan iyadu casriga ahaynee af lix iyo toban diyaaradda af lix iyo toban ayaa waxay tahay diyaaradda ugu badan ay ku qalabaysan yihiin ciidamada cirkee turkigu balse diyaaradaha ciidamada cirkee turkigu uu ku qalabeysan yihiin waa diyaarado gabowa diyaaradda ugu yaerhanna waa mid jirta labaatan sannadood iyo inka badan xilligan dowladda turkigu waxay u baahan tahay diyaarado dagaal waxaana uu madaxweyne erdogan xoogga saaray inuu diyaaradaha dagaalka ka helo dalalka reer galbeedka ah taasuna waa ilduufkii ugu weynaa ee siyaasadiisa arrimaha dibadda marba haddii uu dalka ruushka ka soo iibsaday madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdogan qaabka lagu difaaca cirka s afar boqol waxaa sidoo kale dalkaa ku diyaaraa diyaarado aad u wanaagsan u gadan karo dowladda ruushku waa mid soo saartay diyaarado jiilka afraada jiilka afraad dhibicshan iyo weliba jiilka shanaad waxaanuna ka xusi karnaa diyaaradaha s u sodon su shan iyo soddon iyo weliba s u toddobiyo konton madaxweynaha turkiguna waa mid iska wa ilaaway diyaaradihiisa inuu ka soo gato dalka ruushka welina wa waxa uu daba taagan yahay reer galbeedku uu diiday inay ka iibiyaan diyaaradahooda dagaalka sidoo kale diyaarado dagaalow wanaagsan waa kuwo ku diyaarsan dalka shiinaha balse indhowaalaba madaxweynaha dalka turkiga rajeb tayib erdogan waxa uu ahaa mid ka soo durkaya dalalkii bariga ee horey aynu u filaynay inuu u durkayo si awoodda adduunku ay u noqoto mid isu dheeli tiran haddiiba madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdogan u siyaasaddiisa ku fariisin lahaa inuu u janjeersado dhanka bariga ah adduunku waxa uu noqon lahaa mid siban go-aankiisuna waxa uu noqon lahaa mid ka socda miisaska siyaasadaha lagu qaybsadaee galbeedka balse haatan madaxweyne erdogan siyaasaddiisa arrimaha dibaddu waxay u muuqataa midaan dhinacna waxba ka guyn karin waa madaxweyne erdogan oo isagu awoodi waayay inuu ciidamadiisa cirka diyaaro dagaal uga soo gado gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah waxaynu taasu kuu caddaynaysaa inaanba looga baahnayn inuu booqasho ku tago xilligan dalka gariigga marba haddii uu madaxweynahu xilligaan booqasho dibadda aadayo diblomaasiyadda dalkiisana doonayay inuu kor ugu qaado waxaa u wanaagsanaa dadka turkiga inuu booqdo dalalka ruushka iyo shiinaha kana soo gato diyaarado dagaal haddii booqashooyinkiisaasu ay ahaan lahaayeen kuwo ugu daneynayo dadyooga muslimiintaa gaar ahaan falastiiniyiintana waxa u wanaagsanaan lahayd inuu u safro koonfurta ameerika gaar ahaan dalka baraasiil daawada waxay nagu soo maqaan qaabkii u u maareeya madaxweynaha dalka turkigu dagaalka yukrain iyo weliba halka ay ku dameeyeen xiriiradii uula lahaa dalalka ruushka shiinaha dalalka islaamka iyo weliba qaaradda madow fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheer garay haddii aada tahay daawado aan weli isagu kanaalka ku soo biirina nagu soo biir si aada u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu